wayna ka socdaaleen baytel oo intaanay efrad weli soo gaarin ayaa raaxeel foolatay fooshiina way ku rafaaday oo markay fooshii ku rafaadaysay umulasadii baa ku tidhi ha cabsan waayo haatan waxaad dhalaysaa wiil kale oo waxay noqotay in markii ay naftu ka sii baxaysay ay magaciisii u bixisay benoni waayo way dhimatay laakiinse aabbihiis wuxuu u bixiyey benyamiin raaxeelna way dhimatay waxaana lagu aasay jidka loo maro efrad taasuna waa baytulaxam yacquubna tiir buu ka taagay qabrigeedii waana isla tiirka ka taagan qabrigii raaxeel ilaa maanta israa'iilna waa socdaalay oo wuxuu teendhadiisii ka dhistay munaaraddii caadar shishadeeda oo waxay noqotay intuu israa'iil dhulkaas degganaa in rubeen u tegey oo la jiifsaday addoontii aabbihiis oo bilhaa ahayd israa'iilna taas wuu maqlay wiilashii yacquubna 12 bay ahaayeen wiilashii leah waxay ahaayeen rubeen oo ahaa coladkii yacquub iyo simcoon iyo laawi iyo yuhuudda iyo isaakaar iyo subulun wiilashii raaxeelna waxay ahaayeen yuusuf iyo benyamiin addoontii raaxeel oo bilhah ahayd wiilasheediina waxay ahaayeen daan iyo naftaali addoontii leah oo silfah ahayd wiilasheediina waxay ahaayeen gaad iyo aasheer kuwana waa wiilashii yacquub oo isaga ugu dhashay badan araam markaasaa yacquub aabbihiis isxaaq ugu yimid mamre iyo xagga qiryad arbac taasuna waa xebroon oo ahayd meeshii ibraahim iyo isxaaq qariib ahaanta u degganaan jireen isxaaq camriguusuna wuxuu ahaa 180 sannadood isxaaqna wuu nafbaxay wuuna dhintay oo wuxuu ku darmaday dadkiisii isagoo duqah oo camri weyn markaasay wiilashiisii ceesow iyo yacquub isagii aaseen